السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشان كأنه روحي نوتشو قردي تصالة كوبات بين بلونة شغلي سيء نور سنة نرز وقت يقولنا قرعي تصالة بين ستوس بلونة إن شاء الله شرح هذا نورين هو يسنة إكسامل كينا كوبات روحي نليها Find the lengths AB in triangle below صد حاجة الكا ومن A هوس قرن أيها اللي قدوني يردين على إلى هذا AB هذا بردنا AB سأين كوهلو waxaan haysanaa xagal iyo dhinac aan haysanaa waan raadin karnaa marka hadaan xagal iyo dhinac haysano naayada maqan iyo xagasho maqan buu heli karnaa sayn hadaba xagasho u raadino hal su'aal ma is weydiinayna ma sayn baynu dhinac ku soo saarnaa maqan ma kasb baynu ku soo saarnaa mise tempo ku soo saarnaa waxaan aqoonsanaa saddex faa'iidacsan soo sheego jawaabno xagga angalka jisan ka dhinac ka soo jeeda waxa weey oo wasadkii weey xagasho sagaashan ka dhinac ka soo jeeda constant buu marka sayno hayo between iskuu waa dhinac laga doonay kana wax weyn ugu arjasanki hadana waxaan suudiinana sayn baan ku shaqeynaa kasb baan ku shaqeynaa mise tan baan ku shaqeynaa halka bay naga soo baxaysa kan ku shaqeynaa waxaan eegayna dhinac aan waan haysanay waa arjasanka arjasanka waan haysanaa hadana arjasanka haysanay tan iyo wax soo xadiray iyo kasb baan soo xadiray dhinac aan hayo tiin iskuna wii naga maqay laakiin waa leeyno weydii maadaama leeyno weydii hayo tiin iska markaas isna waan ku shaqeynaa marka waxaad ka soo qaadanaysaa inaad haysato labada lagu shaqeynaya waa labada haddaynu hybotenuse iyo adjacent haysanana cos baan ku shaqeynaa marka waxaan oranaynaa angalka coskiis ayaan marka oranaynaa angalka waxaan ku leeyahay waxaan dhinaca ma waxaan ku soo saarnaa cos haddaan oranaynaa angalka coskiis oo cosistii wuxuu inoo leegyahay dhinaca la yiraahdo adjacent oo loo qaybiyay dhinaca la yiraahdo hybotenuse arjasanku waa inuu lix mitir lix mitir inoogu beddel hybotenuse-kuna waa a b ma haysan oo a b baynu raadinaynaa waayahay cosigisti wuxuu inoo leeyahay baan odhanaynaa haddaba labadan iskuma qaybsamaane sigis mitir divar by a b mitir waay waxay naga maqan waxa weeyaan waa a b a b-na waxa weeyaan waa jajaba hooseey ku jirta maadista marka inta badan la raadinayo doorsoomay marka la raadinayo hadduu hooseeyo inaga noqdo ama uu sarreeyo noqdo uu jajab galo wax laga saaraa jajab marka inaan jajabka ka saarana waynu hela inaan kusigisti bedelana waynu hela labadaas waynoo banaanyin aan dhinacan maxaan dhahdaa jajabka ka saarna hadaba halkaas waxbay inoo yeela one ba halkaa inoogu qason cross multiplication sidaa iyo saas baynu isugu dhufanayna waxaan odhanaya marka a b wuxuu ku dhacaya kusigisti a b kusigisti equal one kun wuxuu ku dhacaya six meter one times six meter way a b cosigisti waan dhahda halka a b times cosigisti ayaa waxa inoo leeyahay lix meter a b bay inoo baahnaa dhinac kasta waxaan u qaybinayna a b sigisti cosigisti baa dhinac kasta u qaybinayna cosigisti waxa inoo leeyahay six meter xaggaa waxaan u qaybinayna cosigisti xaggaana waxaan u qaybinayna cosigisti marka aad waa socdaa sababtan kusigista ugu qaybinana waxa weeye inaan a b helo labadasi sadabaxayna a b waxay inoo leeg tahay sigis meter divar by kusigisti kusigisti qiimihiisu wuxuu inoo leegyahay 0.5 kusigisti insha allah waxaan dambe ku arki doonaa waa angalada caanka uu ka mid yahay idan hadhow xifdeena insha allah hadii aad calculatorka halkaasaan iska dhigayna marka angalada nownka uu ka mid yahay special angaliska qiimihiisa isagu waa caana waa la yaqaana 0.5 hadaba haddaan u qaybino cosigisti waxay inoo soo baxaya six meter divar by cosigisti haddaynu u qaybino adaynu sigisti meter u qaybino 0.5 yacni waxay ka dhigan tahay uun lix loo qaybiyey one divar by two toogii baa ku dhacay sigiski inaba labiyo toban mitir weya sida daraaddeed a b waxay inoo leeg tahay two alif meter haddii zero point five loo qaybiyo eidn laba ku dhuftaba lixitan fasanawaas waxawey halkaa waxaynu ku baranay sida loo raadiyo dhinacyada maqan ee saddex xagalada iyadoo la isticmaalayo trigonometric ratio haddii aydin ku yar adkaato insha allah waad ku ceshan doontaa markay daawanaysaan video tusaalehiina labaad baynu si gudagelaynaa insha allah tusaalehiina labaad isna waxaynu imanaynaa xaglihii baynu imanaynaa sida loo raadiyo xaglaha maqan sida loo raadiyo waxaa kaloo isna daba socda maadaama imika aad fors tihiin waxaa daba socda inaan barano trigonometric ratio oo rogaaladii inaan barano
وحنا we define the value of six trigonometric functions of the acute angle in triangle below. Triangle ka hoos ku qoran waa waxa laga doonaya. En waxa laga doonaya triangle ka hoos ku qoran waxa laga rabaa. En inaan lixdii ku shaqeyno on sinki iyo rugaalkiisi, coski iyo rugaalkiisi, tanki iyo rugaalkiisi inaan ku shaqeyno laga doonayo. Way sinki ugu shaqeyna hadaba wayna saddexda dhinac haysanaa. Laba dhinacay dhinaca wan haysanaa, kan bay naga maqan, kan waxaanu isticmaalnaa Pythagoras theorem-ka. Oo albalbuduna xusuusin doona inaan insha Allah hadii aad Pythagoras theorem wuxuu inaa leeyahay dhinac dheer oo la isku wargeliyo, wuxuu leeyahay labada kale oo la isku wargeliyo oo la isku keyo. Haddii labadan gaagaaban midkood ay naga doonayaan, waxaanu sameynaynaa een ka dheer oo la isku wargeliyo baynu ka jarnaa labada ka inuu haysan. Marka kii ee labada dhinac ee gaabna mid bay naga maqan. Halka waxaanu leenahay marka AC oo la isku wargeliyo waxa la yiraahdo wa AB oo la isku wargeliyo oo laga jareen BC oo la isku wargeliyo. Waxaan oranaynaa AC square waxay noo leegtahay labadan oo la isku wargeliyo AB oo la isku wargeliyo waxay waa TD square minus BC waa 5 meter square. Intaas waxay noo leegtahay 13 oo la isku wargelinaya 13. Ardayda qaar waxay u qaataan laba marka 13 in lagu dhufanayo may 13 baa laba jeer la isku dhufanayo TD times TD waa 169. 5 na laba jeer baa la isku dhufanayo 5 times 5 isna waxa noqonaya 25. inta marka la kala gooyo waa 104 iyo 40 meter square. Waxaanu baahan nahay AC say AC u helo xagana square-kan ka saareyna AC kali marka waxa ino leeyahay marka xagga square-ka ka saarno square root of 144 meter square. But square root-ku wuxuu noqon jiray plus or minus form ku soo aragteen marka root-ka dhiganaysan, laakiin maanta oo la socda plus or minus, laakiin waxaan u baahan yahay plus u kariyo waayo dhinacyada lagu ma cabiro minus. Sadradi AC waxay noo leegtahay 12 meter. Halka maxay noo yeelay marka aan dhinaca maxay noo yeelay 12 meter bay noo yeelay. Imi hadda waxaynu raadinaynaa lixdii 16 trigonometric functions kii hore heli karnaa maadaama saddex dhinac aan haysano. Haddii aan saddex dhinac wada haysanin lixda mood raadin karayn. And find 16 trigonometric functions. Find sigis trigonometric functions. Way, warka dhif aan tamaan maanay. Kan hore inuu weydiin laakiin dariiqii numeranay buu hayo. Dhinac bay u baahan tahay, dhinac bay tagaa tiir baan soo saarnay. Waxaan raadinaynaa marka 16 trigonometric functions. Maxaynu ku horeynaa? Sin baan ku horeynaa. Ma cos baan ku horeynaa? Cos baan ku horeynaa? Way, aynu sinki ku horeynaa. Hadaba saynu sinki ugu horeynaa de dhinacyada meenu garanaynaa, midna dhinacyada kama garanayna. Dhinacyada aynu aqoonsano saynu u dhaqaaqno. Waxa way angle-kaas manka ki jusan kiiba ha dhinaca ka soo jeedo n hal aba sid bay noqonay. Kani waxay ino noqonayaa maxay? Waxay ino noqonayaa waxa ka shisa 9 ka ahay dhinaca ka soo jeedo wuxuu noqonayaa ay between isku noqonay. Ka soo horay muxuu noqonayaa marka arsisan kiibkaas ino noqonay insha Allah. Yowna san. Hadduu bari imkaan sin ku muxuu noo leeyahay? Angle ka sin kiis wuxuu ino leeyahay dhinaca la yiraahdo aba sidka oo loo qaybiyay ebitiniisk. Aba sidka maxaa haysanaa 12 meter bay haysanaa. 12 meter divided by ebitiniisk maxaa haysanaa 13 meter bay haynaa. Labadaas ay isku qaybin. 12 divided by 13 ayaa halkaan noo soo baxay markaa. 12 divided by 13. Way, sin theta hadaan decimal ka dhigno waxay noo soo baxayaa 0.923 bay noo soo baxay. Then decimal ka dhigno. Hadaba angle ka decimal kiisii wan haysanaa, angle ka qaybiisii wan haysanaa. Laakiin 0.923 maxay degree ku noqonaysaa meesha weydiinaya insha Allah. Waxaan leenahay marka waxaan leenahay theta wuxuu inoo leeyahay sin inverse 0.923. Hadhow maxaa sameynaysaa marka? Calculator-ka yara soo qaado. Calculator-ka degree mode baad geysanaysaa insha Allah. 1 iyo gradient oo 2 ya iyo gradient oo 3 ya. Dhammaan marka taabansa oo ku celinaysaa kuwan marka ku soo baxaan waxa taabansa degree mode baad taabansa. Marka degree mode calculator-ka yara geysato deedna waxaa qaabanaya shift sin inverse angle-ka qiimisa ku soo baxaya. Okay.
هذا ساين كيما دابا نهلاي روال كيسي من بانا روال كيسو مهان شيرما تسويدين سامكا كوسي كان بو روال كيسو اما كوسي كان عندي لان كوسك تيتا وان صور رونا حرانا كوسك تيتا يسيبولتو هيا لما دون دي كروش احبا ان تيدي دفار باي 12 وحن كوحي جسينا كوسكي هاتا انجل كا كوسكي سمحينو الليك هذا ويسل انجل كان مصين كيسي وان هلاي كوسكي سمحينو الليك كوسكي سمحينو الليك هاي ان وادنا على إلى أرتشسنكا هاي وبرنا حسوس إيوه هاي بتجيس كل سقيم أرتشسنكا حينو يا طب نعيا ما كنا أقعد صنو من دواعي كلام أرتشسنكا حينو يم هاي 5 متر أحنا كويس أنا هاي 5 متر بنا كويس أنا والله قيبي هاي بتجيس كم 30 متر راح نصب حيا 5 ديفار باي 30 بسم الله كويس جدا هذا haddii aad angle-ka marka u baahato angle-ka left-kiisa baan u baahan karaa angle-ka waa haysanaa wada imis laakiin degree muxuu ku noqonayaa waxaan suudiyana waxa la noqon degree is equal to cos inverse 5 divided by td labada isku qayb sidii ka hor aan ku soo sheegay shift qabo dadna cos taabo 5 divided by td angle-ka jeenis baa inoo soo baxay marka kaana qiimis baan haysanaa waxay naga dhiman marka waxay naga dhiman sugaalkiisa رغال كي سكرس رغال كي سمعها سيكم بوها لأن السكتي تروح إنه ليها وكم كل رجدي وتيدي دفار باي فاي أوكي هاي نور نقدر دمام سكستي نقدر فكشن سك أفر كم يدور هاي سنة تانك يير رغال كي سمع نقدر دمام لكن بروح حسوسة تان تانك بحال يقول شيء بالقول ده فرعي نام تانك هو حال يقول شيء ده أما عند كذا تانك يسوي حلو ليه جايبه لأن الله يلا هذا أو بسيطك أو لو قيبيه أرتشسنك ساس مين هاي؟ أرتشسن. أو بسيط كم هذا يصير تاني سويدي؟ وتو ألف. هي؟ أرتشسن كم هذا يصير تاني بعد أنو صار وفايف. إذن الله بعدها.